cabdulqaadir xaaji aadan iyo caruurtiisu waxa ay ku nool yihiin weedow oo ah kaam ku yaala duleedka magaalada muqdisho hadda waa subax hore caruurta hooyadood waxay u jarmaaday shaqa dhaqdhaqaal ah aba cabdulqaadir isagana mar dhow ayuu jawaankiisa ay ugu jiraan tarmuusyada lasoo isticmaalay garabka u ridanayaa si uu magaalada muqdisho qaybaheeda kala duwan uga soo raadiyo qutulyoonkawaa farsamo ay xilli bulshadeennu u qabtay baahi badan balse hadda sida muuqata laga sii maarmayo maadaama ay tirmuusiduba joogaan qiimo lacageed oo ilaa laba doolar aan ka badnayn adeer cabdulqaadir xaaji aadan waa lixdan iyo sadex jir eshaqadan tarmuusamaynta bilaabay sanadihii aati runtiina mudo aad iyo aada u dheer dacakusoo jirasaaay waxaanu ku wada sogona aniga iyo isaga suuqa

كوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكوكو السوق عادي دولار دولار واحد واحد cabdulqaadir xaaji oo markan ay da-du ka daba timid ayaase weli sii daba luudaya xirfaddan oo waayo badan uu ku soo ceeshay walaahinaiibmarna waa laga hela marna waa laga weynaa ai nasiibku saasay tahay ilmahan wwaxlelaga barahoya waxna waa lacunhoyaale alxamdulilah ma jiraan dad sidaadoo kale tirmuusyada sameeya magaalada mabadanyii afar io shan oo kale waadhan yihiin waa badnaa waagii horeba trmuusaabu labedelin jira haddiidbedelinays ma laha mogtaasagu shaqaynaysma lahanwaug abamahay aaba cabdulqaadir waddada keliya ee u furan inuu ku dhinto ama ku noolaado waa jawaankan iyo tirmuusada ku dhex jira haddii uu fursado kala raadiyana waxa uu ka cabsi qabaa in gaabkaas yar ee soo dhexgelaya uu saamayn ku yeesho nolosha qoyskiisa maadaama xirfad kugu cusub ay wax walba kaaga imaan karaan maxamuud soofaysane shabeella t v magaalada muqdisho